الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته وصار على نهجه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. درس كوحة قبل أبما يا آيات بقولي استقالي اللحذن كم إذا صورة آل عمران halka hore waxaynu ku soo marnay dagaalkii Uhud la oran jiray in dadka muslimiinta ah waxyeelo ay maalintaa soo gaadhay galinkii dambe ilaahayna kolkii dambe nasriga u siiyey sida haddaba aayadka hore aakhirkooda ku sugnaa waxaynu soo marnay munaafiqiintii hadalkooda ilaahay uu ka waramay munaafiqiintii madiina joogay munaafiqiintaas waxa ay lahaayeen waxay ku wiirsanayeen dadkii dadk xigtadooda ay shahiideen hadii halkan ay nala joogi lahaayeen madiina oo Uxud ay iska dayn lahaayeen tegideeda dagaalka kumay dhinteen sidaasay lahaayeen marka quluubta ay ka waxyeelaynayaan iyo dareenka ay ku sameynayaan dadka shahiiday ehelkoodii ayaa ilaahay uu halkan subxaanahu wa tacaala ka masaxaya oo uu ka tirtirayaa wanaagga ay heleen dadkaa shahiidayna halkana ilaahay uu ku muujinaya walaa taxsabannaha umalaynin nebi maxamed oo alladiina kuwa qutiluu fii sabiili illah jihaadka lagu laayay amwaatan inay dhinteen ha umalaynin bal axyaaun way nool yihiin cinda rabbihim ilaahood agtiisay ku nool yihiin yurzaquun waana la arsaaqiya ilaahay baa siinaya arsaaqadiisa qaaliga ah farixiina waxa ay ku mafsuudsan yihiin bimaa aataahum allaahu min fadli waxa ilaahay uu siiyey dheeraadkiisa ah ويستبشرون وحاي كبو شاري سنة يعني كفر حسيهين بالذين لم يلحقوا بهم كوان يغا وليس وقارن من خلفهم كردن بايا الدنيا دا كردن بايا كوان وي كفر حسيهين نيس وقاري دوران ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون وحاي كفر حسيهين عبسيه مروغا مدبا إنا أنو هين أي كفر حسيهين وحاي إلهي ولي هاي نبي محمد عليه الصلاة والسلام سقال الله هدليا iyo qof kasta oo mu'miniinta ka mid ah dadkii ku shahiiday jihaadka ha u malaynina inay geeriyoodeen oo dad dhinta ay yihiin ilaahay baa tilmaamay inay nool yihiin nolol xaqiiqa ah bay nool yihiin oo ilaahay agtiisa ay ku nool yihiin ilaahay baa halkaa ku biilinaya markii hore waxay heegan u ahaayeen oo arsaaqadoodii iyo waxqabsigoodii iyo waxsoosaarkii intaba ay u dhaafeen wixii danti caamka ahayd ay u jihaadayeen taasay u dhaafeen ilaahay baa na siiyey tabaaraka wa tacaala dejiyey markaasaa waxa uu ku galladaystay nicmadaha faraha badan rabbi agtiisay ku nooliino ay ku barwaaqaysayn way faraxsayhin buu ilaahay idhoo nicmada la siiyey iyo dheeraadka ilaahay bay ku faraxsayn waxaa kaley ku bushaaraysanayaan oo ay ku mafsuudsan yihiin dadkii iyaga ka dambeeyey mawduucan wanaagsan jihaadka ku soo jiray aqdasu saaxa in iyaguna ay soo haleeli doonaan oo hebel iyo raggeenu naqaanay iyaguna jihaadka ayay ku soo shahiidi doonaan way naga daba iman doonaan sidaasay leeyihin
وحكلاي كفر حسينهن إيجا إيجا كوا كطبا إيمان طانبا مروغادي إيينو إلهي كطل قادي خوفكي إيعب سيدي انتبا أحاديث بضانا النبي كسوك ناتي عليه الصلاة والسلام أيا فضل آدو فرب بضان وشي قيسا قفك كشهي دي جهادك وحكم إذا حديثكي كصاب سنة قلدي قرادة هاي أي لايين قالدو عامر بن الطفيل الجعفري نينك الليلة وحيا قلع عربتا كم إذا قال نبي عليه الصلاة والسلام حود دي أفرتا أما تضباطا نوالو شاقانين أو أصحابتا كم إذا آد بي قرآن كوية قانين وحيا ولبال دعوة دا قارسية قلدو قالدي هل كادقن سيدي تضباطا كيو سي سعودين باماركي قلدي كم بالكودة تقين أياميد كم إذا أيه كعطدانين وقارسية ورك كما قارسين أيه بيدادين دادتنا ننكمد أقليه أصحاب هاي هالكامري أيه وحولي أنيق أيه قارسين أيه ننكامك عيسى وحلولان شري أبو ملحان الأنساري أنا أبلغ رسالة رسول الله صلى الله عليه وسلم فرين تانبي محمد النصافري يحقا أيه بلاغ دادك لقارسين أيه aniga gaarsiinay buuray ugu dhiga belbiru macuuna la yiraado oo gaalada deganaayeen buu horay ugu socday way qabteen oo isagii bay dileen raadkiisina way soo raaceen oo 70kiiba way laayeen rasuulku aadiyad buu xumaaday calayhi salaatu wasalaam inkastoo qoliyahaasi ay shahiideen oo daacada ugu laay daacwada iyo xaq faafintiisina ay ku dhinteen marka waxa ilaahay uu soo dajiyay quraan balliqo anna qawmana أن قد لقينا ربنا فرضي عنا ورضينا عنه قرآن كآيات سائل هاي وسودت يقول يها يجي نجع قرسيه إن أن يلا هاي يجي لكولناي استغنا ونجع رالي النقضي أن جل أن رالي النقضي مركا أول النسخي لفتي آياتا وحكلو النبي حسي عليه الصلاة والسلام دتك شهادة ده روح دودو إن إكو جرتو شمبراع عقاران كدو هودا أيا إلهي وقلين أيا شمبراع سيوحا أي سريهين تريقيا واوين وعرشيق إلهي كلا اللادا مالنتي ماشي دونتا أيا سوام مرايسا شمبراع سي چندا دحديدا أيا سوطا وافيسا أو أي سوام مرايسا وحا ونبي والله أدلي عليه الصلاة والسلام جابر بن عبد الله وحا أركيساقو يرافي كرايا محاكو قد عايبو مياند أغين أبها إنو إلهي كوك الله ديستين نعمة فربضان أضبتنا ويروح عطسوه ويروح الدوية دينا ديكو عليسا أيان دونية الدوية دي كلها تيل مباني هذا ما يكي مادان كوما عليه وحكا لعطسو أيولها نعمة ودنبا إلهي ودنبي مركا نصوص تطل ماما يستفض لغو الله يهقفك الشهيد كي آديات بيو بضانتاي حيا لقفكني waxa uu bixiyay wixii agtiisa ugu qaalisana naf iyo maal labadaba inna allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillahi ila akhir alaya dadka mu'mininta ilaahay waxa uu ka ibsaday naftooda iyo maalkooda janno ugu bedelay marka waxay ku dagaalamayaan jihadka markaas ayagu cadawga leenayaan iyaguna halkaasay ku shahiidayaan marka alaabtii ugu qaalisanayd kolkii qofku uu bixiyay oo naftiisii iyo maalkiisii ayaa ilaahay u soo bedelay wixii ugu qaalisanaa jannada ah yastabshiruna bi ilaahay waxay ku bushaareysanayaan bi nicmatin min allah dheeraad ilaahay xaqiisa ka ahaday ee nicmo weyn oo rabbi xaqiisa ka ahatay galad weyn iyo wa fadlin dheeraad waxa kale ku bushaareysanaya wa anna allaha ilaahi la yudii'u inaanu luminayn ajra almu'miniin dadka ilaahay rumeeyay abaalmarintooda saddex arrimoodo ay heleen shuhadadaasi way ku faraxsan yihiin taa horeysa weeye nicma ilaahay u siiyey nicmadaasi waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada ee garantiisay una suuragalisay inay diinta ilaahay iyagoo hirgelinaya dhidibada u aasaya nidaamka gaarka ah ee uu leeyahay islaamka iyo dawladnimadiisa inay halkaa ku shahiidaan nicmo ilaahay uu siiyey weeyaan dheeraad rabbi ugu galadaystay oo ku galadaysto aad u fara badanna way leeyihiin oo jannada ay ku leeystaa ayaadka aynu kaga soo warameynay
waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin nicmada badan ee Ilaahay u siiyay iyo dheeraadka. Waxa kale aad ugu faraxsan yihiin oo kale Ilaahayna aanu dayacayn oo aanu ka luminayn dadka muuminiinta ah camalkooda. وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين كويبوا إلى هيري هم يجوا الذين كويويا استجابوا أهقا سمي لله إلهي إيا والرسول نبي محمد من بعد ما أصابهم القرح وحيا اللذو انت أي سوقا دي كدب كوي ربي إيا الرسول أجيبه أهقا سمي للذين أحسنوا منهم كوا سمفلك اللي مذا إيجا كمده واتقوا عبصدي أجر عظيم أبا المرين آذوين بيلي الذين كويويان قال لهم الناس ضدكوا أي كويلادين إن الناس قال ذي قد جمعوا لكم وإذين أروريان فخشوهم كعبصد فزادهم هذا الكاسوح أكردي إيمانا إيمان وين بأكردي وقالوا حيلادين حسبنا الله إلهي بأن نغفلا ونعم الوكيل مثل ترسى أرتنا إساق أو ناكسن halkan waxa rabbi uu kaga waramaya ashaabta ribwaanullaahi alayhim hadii maalinta hore ay yara ciireen oo xoogaa dacfi uu ku yimi maalinka galinkiisa dambe maalintii uxud markii dambe in ay arintii ku waay arkeen ilaahayna uu ka dulqaaday khawfkii iyo cabsidii dabeedna ay dhiiranaan iyo geesinimo badan muujiyeen maalinkii labaad ee maalinka ku xigay markii nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta uxud ay cadow kala food qaadeen ee habeennimadii la gudbay ayaa subaxnimadii dambe ayuu amar ku siiyey ciidamada inay baxaan asxaabta ridwaanullaahi calayhim markaa iyaguna may diidin manay meeraysanin istajaabuu lillaahi waalrasuul min bacdi maa asaabahum alqarx iyagoo asxaabtu qaba waxyeelooyin qarxi iyo qurxi labada waa jiraan laakiin qarxi baa inoo dhigan misxafka waxyeelad iyo dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay iyaday jirto ayaa markuu nebigu dhaha la soo baxo may habsaamin markiiba way soo degdegeen haddaba kuwa muxsiniinta ah ee taqwada iyo alla kacabsiga uu keenay inay ay leeyihiin ay keentay inay ajiibaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu u ballanqaaday abaalmarin weyn waa kuwa baa ilaahay uu leeyahay markii dadku ay ku yidhaahdeen abii sufyaan iyo colkiisii weyse soo urursanaya ee ka cabsada kolkii lagu yidhi hadalkaasi iimaan buu u kordhiyey oo abii sufyaan ninkii la odhan jiray oo wata ciidanka gaalada maalinta uxud ayaa maalintii dambe ku xigtay uxud markii la kala food qaaday baa waxa uu soo faray niman soo socdo safar ahaa ee madiine ku soo socday maxamed waxa u sheegtaan inaanu ku soo noqon doono aanu ku soo rogaal celinayno oo aanu dib isu soo abaabulayno aanu jirid goyn doono hadalkaa markii ay maqleen asxaabtu waxay yidhaahdeen hadalkan qaaliga xasbuna allaahu wa nicma alwakiil waa hadalkii uu yidhi nebi ibraahim markii dabka lagu tuuray calayhi salaam ayaa waxa ugu dambeeyey hadal xasbi allaahu wa nicma alwakiil ilaahay baa arrinkayga ku filan isagaanaan tala saartay wakiil ilaahay badbaadiyey asxaabtana ridwaanullaahi calayhim sidana ilaahay nabadgeliya uu siiyey فانقلبوا وين نقدين بنعمة من الله وفضل ديراد إلى هاي حقي سكا هذا هي النعمة ربي وسيبي لن نقدين لم يمسسهم صون وحيا لما يسوق قارين تقال خاتم بأحد كتري كحيقي واتبعوا رضوان الله رالي نقشه إلى هاي نوي راعين أو سيدي إلى هاي وكرالي هذا يالين والله ذو فضل عظيم إلى هاي ديراد وين لم بلويان ديراد كيسوية ربي nicma ayay la noqdeen buu ilaahay yidhi maalinta markii ay nebiga ajiibeen calayhi salaatu wasalaam gaaladii laga daba tegay way soo noqdeen iyagoo dheeraad helay iyagoo dembi dhaaf helay iyadoo aan wax dhibaato ahi soo gaadhin waxay raaceen raali noqosho ilaahay ila qofka ajiibaya ee yeelaya ee u hoggaansamaya rabbi iyo rasuul amarkooda waxa uu yahay qof raali noqosho ilaahay iyo sababtuu ilaahay kaga raali noqon lahaa raacay ilaahay baa dheeraadkiisu uu weyn yahay oo dheeraad weyn buu saaxiib yahay waanu ku galadaysanayaa fadliga bal qisada deriska dambe aynu ku qaadan doonaa insha allahu sharaxeedo ziyaada casharku halkaa inoogu joogo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu